tahay bismillaahi raxmaan raxiim waciidamada booliiska maxaan ku raahdaa degmada caabudwaq oo ka howlgalaya ammaanka xaqiijintiisa iyo maxaan ku raahdaa ka howlgalka ciidamada booliiska ee degmada jooga xaqiiqatan waxaan uga mahadcelinay ciidamada booliiska sida ay howlgalayaan habeen iyo maalinba ay u sugayaan amniga aad u jeedo maxaan ku raahdaa iyagoo baabuurtii baaraya arkayso maxaan ku raahdaa xilligan wasaqda dhexa oo xilliga habeennimada ay tahay iyagoo waddooyinka kantaroolada intaba ay baarista ku wadaan baabuurta soo gelaya iyo kuwa baxaya iyo kuwa rakaabka xaqiiqatan waxaanu annagu ammaankan ku xaqiijinaynaa oo ku sugaynaa waxay tahay waajibaadka na saaran iyo mas-uuliyadda na saaran inaannu u adeegno bulshada soomaaliyeed iyo qarankeenna xaqiiqda waxaan ugu mahadcelinayaa shacabka sida kalsoonida leh iyagana foojignaanta leh ay mar kastaba u garab taagan yihiin ciidamada booliiska adoo u jeeda maxaan ku rahdaa wax kasta oo dhacda ah ay arkaan ii soo gudbinaya ciidamada booliiska iyo saldhigaba intaba caawana insha allah bilkariim howlgalladeennu waa arrimo badan bay ku saabsan yahay xaqiijinta amniga ayaa insha allah bilkariim ku sugi doonaa waana wadi doonaa haddii ilaah yidhaahdo wax kasta oo kahortag ah aanu ku saban karno faldembiyeed kasta oo dhici karana insha allah bilkariim waxaanu ku qaban doonaa gacan bira waxaan u sheegi doonaa magaalada cid kasta oo magaalada qori la soo gasha inaysan dhici karin ay ganaaxoodan la saaray cawaaqibkoodana insha allah bilkariim la marsiin doono iyo waxa ay mutaystaan taasna waxaan uga digayaa inaan magaalada qori iyo wax bastoolada lagu arki karin qofkii lagu arkana asaga ka jawaabi doona insha allah bilkariim awalan waxaan u mahad celinayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu marnaysay amnigan iyo nabadgelyadan aan ku damaashaadayno xilligan oo saacada damba ah ilaahayga amnigaana siiyayaan awalan u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaynaa taliyaha qaybta booliiska qaybta gobolka galgaduud oo nagala soo qayb galay xaqiijinta amniga isagoo jeekin wax ka jeekimaya amnigu sida degmada yahay iyo taliyaxigeenka saldhigga xeraale iyo madaxa turubataariyada degmada gaashaan la ayaan leh dhammaan waxaan uga mahad celinayaa sida isku duubnida leh ay nagala qayb qaadanayaan waxay noo noqonaysaa dhiirigelin aan maarata shaqadanadi aan ku sii dhiiranno aad iyo aad baan uga mahad celinahayaa sida wanaagsan oo ay maaragtay lugta iyo roondada caawa noola galeen alxamdulilah saan ilaahay uga barannay degmadaanba wax dhibaata iyo wax shaqaaqa ah iyo cid qori wadatay iyo cid ka horimaad samaynaysa midna mar meelba sacad iyo mashaxadii soo dhaweyn baa taalla insha allah waxaan rajaynaynaa sidaasi kusii wanaagsan inaynu ku qaabili doonno madaxdeenna imaan doonta degmada insha allah shacabka soomaaliyeedna ee degmada caabudwaqan waxaan leeyahay u diyaar garooba madaxdiina insha allah imaan doonta adinkoo xaqiijinaya dhammaantiin amniga waayo amniga adinku haddaadna sugan annagu ma sugi karno amnigu waxaa lagu sugayaa isku duubni dowladduna waa shacabkii soomaaliyeed oo shaqadooda qabsada amni waxaa weeye marka aad iyo aad waxaan ugu boorinayaa sida ay noola shaqayn jireen inay kasii toban jibaaraan maadaama awalna ay noola shaqaynayeen si aan hagar lahayn ee hagarbaxa ay noola shaqaynayeen insha allah waxaana rajaynayaa sidaas iyo si kasii feejigan inay noola shaqeeyaan amnigana uga wax sugaan amnigu waa amnigiinni waa amnigeenni waa amni aan wada leenahay aynana waxaa idin balla qaadaynaa haddii alladmo inaan idiin soo jeedno dhaxanta iyo qoraxda mar walba aan idiin taagnaano ciidanka booliiska soomaaliyeed ee degmada caabudwaq iyo howlgallada nabadda ay ka fulinahayaan guud ahaan degmada oo la-aantood ayse suurto gasheen oo ah kuwa lagu seexanayo kuwa lagu jiifo kuwa haddii ilaah ku yidna u helan mar walbaba inay sugaan nafta iyo maalka muwaadinka soomaaliyeed iyo hantidiisiba ay ilaaliyaan sidaa daraaddeed waxaa halkan baaq uga dirayaa guud ahaan dadweynaha degmada caabudwaq nabaddu waa furaha horumarka nabaddu waa furaha tacliinta nabaddu waa furaha jiritaanka qofka aadanaha iyo tasarufkiisa iyo horumarkiisa guud ahaan mid qaran iyo mid gaar ahaaneedba sidaa daraaddeed waxaan codsi u dirayaa guud ahaan shacbiga degmada caabudwaq in si mugle ay ula shaqeeyaan ciidanka booliska soomaaliyeed ee iyagu aad arkaysaan saacadda habeennimada u heelan inay haddii ilaah ku yidmaayeen nabaddannaba ay sugaan ay sugaan haddii ilaah ku yidmaayeen hantidannaba ay ilaaliyaan ay ilaaliyaan sharafka iyo haybadda iyada sidaa daraaddeed waa inaynu ku gacan siinaa wax kasta oo haddii ilaah ku yidmaayeen baahidooda ah oo ah baahi kaleeta noogama baahne waxay nooga baahan yihin inaynu ku gacan siinaa amniga iyo siday u ogaan lahaayeen meesha ay dhibaatadu ka jirto askariga booliska isagu ma ogaan karo haddii annagu aanaan u tilmaadin sidaa daraaddeed
وإن نقيب كقادرنا أبن جينا أبنكو بلشلا إسكلا مركا أيوه حقا بكرة تلسك عيدا كبولسك مركا أيوه حقا بكرة سلي كبولسك مركا أيوه حقا بكرة ودم بيجا وكور تيجي كرا بولسك الصوبالي سيدا درادر أينو لما تيرو سوكا شنو سيدا أينو ولا شقين لهين عيدا كسوية أبن جينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.